halkan waxaan ku fadhinaa xafladan iyada ah oo aan saxafada ku qabanaynaa labadii beelood ee ku dagaalamay dhumay beel ka mid ah oo ah beesha maxamed garaa. Marka horeysa waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo nabaddaas u socota oo ergooyinka dhinac kastabaa ka yimaadeen. Taa intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan dhowr qodob isdul taago. In dhaweyd waxaa midiya ku jirtay labadan beelood beel ka mid ah inay soo dhigayeen dad la gubay. Dadkaa la gubay ee la sheegayo waxaa weeye ninka la yahay Roble Cabdiqaadir Ilaaye, oo ah beeshan Maxamed Garaad, oo goor hameen ay ku dileen soona dhumay beesha kale Kheyr Cabdi. Ninkaasoo loo diiday nimankii u yimid damcay inay meydkiisa qaadaan, oo cadaan ah, oo ay ahaayeen niman tabliiq ah iyo niman kale odayaasha cuqaala, oo haddii loo baahdo aanu magacooda sheegi doono. Taasaanu cadaynaa ninkaa la sidaa ee meel walba la gelinaya ee la leeyahay waa wadaad la gubay inuu yahay wiilkaa Roble ah, haddana meydkiisii sii ku maqan yahay. Taa dadweyne ummaddaanu ogeysiinayna caalamka Soomaali iyo in alaale intii ay gaadhay midiyahaas, waxaanu u sheeganaa arrinta iyada inay tahay wiilkaa ee cid kaloo la gubay ama beeshan gubtay ayan jirin. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale aan u gudbayaa waxaa weeye, waxaanu maqlanaa ama aanu ognahayba in dhul badan laga kacay oo xoolo laga ururinayo oo loo ururinayo dadkii tabaalada halka ay kasoo gaadhay. Annagu dhammaantoodba waxaan u leenahay Ilaahay wixii dhintayna ha u naxariiso, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhado. Dhibtu labada reerba way gaadhay. Meeshaa laba jeer baa lagu dagaalamay dhuma la yidhaaho, maalinba reer baa dheeri galay. Adduunkana waxaad moodaa inay dhinac u suxulinayaan oo hadalhayaan Simbiri. Marka waxaan u sheeganaa dadka meelahaas midiyaha ka dhagaystay ama xoolaha ururinaya, waxay ururiyaan inay cadaalad ku qaybiyaan oo dadkan wax gaadheen labada dhinacba ay wax sooraan. Haddii kale waxaan u aragnaa ay dhinac u jaaburaan wixii la isku gumaadi lahaa ama hubaha inay iyagu iibinayaan oo iyagu ay iibinayaan. Marka waxaan leeytaan hal wax sooro dadka. Ta kale dhibta kale jirta waxaa weeye shalaydaas qoladii ergada ahayd ka timi Ethiopia, magaalooyinkii oo la gubayo yay u yimaadeen, oo taasina waa markhaatigeeda. Colaadii in weli sii loo wado, laakiin annagu aanu daynay, nabadna aanu qaadanay, kuna baaqanno caalamka lagu baaqanno, aanu u aragno in meel gaara lagu jihaynayo. Labadaas qodob weeye Puntland ka hadlayaa. Madashan lagu qabtay shirka hadda aanu fadhino, waxaanu ku qabanay nabadgelyo nabadgelyo. Cid kasta oo sidii uu hore u sheegay Caaqil Maxamed, nabad kaga shaqaynaysa labada arday ee isku dhacay ee dagaalku dhex maray, haddaan nahay saxaafadda ragga halkaa ka qabtay odayaasha ee goobjooga ka ah, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan soo dhowaada cid kastaba ha noqdeen, cid kastaba ha noqdeen, waanu soo dhoweynaynaa. Hadduu maamul yahay, cid kastaba ha maamul, iyo hadduu shacab yahay baa gacmo furan baanu ku soo dhoweynaa. Markaan taa ka gudbo, waxaan u malaynayaa wixii aanu sheegi lahayn caaqilkaa hore uu yidhi, laakiin bal aan anna hadda midka uu dhaafay aan sii maaragtay barariyo. Sidaa uu sheegay caaqilku waa saddex qodob. Qodobka gubniinka ugu noqon maayo ah waa wax jira wixii la waado, la waado wax kastaba ha noqdeene ayuun baaruna, waayo waxaan dhicin haddii la sheego ama wax xumaan kordhinaya faa'iido ma keenaane khasaare keena. Taana intaasaanu ku dhaafayna lacagta
qodobka saddexaad waa lacagta la ururinayo lacagta la ururinayo bal markaan ka waramo labada goobood dagaalku wuxuu ka dhacay dhumay iyagaa jooga haddeer annagu waanu ka baxnay waxaan umalaynayaa odayaasha waan la qabaa intan ay ku hadleen waxaanuun odhan lahaa dhibaataa dhacday laba beelood oo walaala ah yaa dhibaato asma fool xuni ka dhex dhacday oo dagaal oo soo noqnoqday oo muddo badan soo noqnoqday oo dhibaato ah waa ka xunnahay marka hore waxa dhacay waa ka xunnahay waxaanuna ugu baaqaynaa walaalaha iyo iyagay dantu naga dhexaysaa iyagaa dhibta iyo dhibaatadunna wada gaadhay inay nabadda aanu qaadanno nabad baanu ku baaqaynaa inaan dhibta hore dhib lagu darin in khasaaraha la yareeyo oo khasaaruhu uusan intaa ka badan ilaahay wixii dhintay inaa haw naxariisto wixii bukana maaratay dhaawacana haw booga dhawo taa intaasaan leeyahay ta kale waxaanu leeyahay odayaashu intay ka hadleen way ka hadleen taakulada in la taakuleeyo dadka barakacay iyo dadka jilicsani way mudan yihiin labada beelood baha ahaatee kay doontee in la taakuleeyo waa mudan tahay labada beeloodba way barakaceen dadka jilcisan cid kastoo caawinaysaana ajar bay ka helaysaa waana ku taageersannahay waxaan uun odhan lahaa soomaalidu wax walba way siyaasadaysay yaan la siyaasadaynin oo meel qalloocan yaan la marinin dadka mas-uuliyadda qaadi doonow meel khaldan yaan wax la marin yaan dhib la kordhin ciddii la caawinayaba ha la caawiyo cid kasta oo jilicsan waa sax in la caawiyo waana rabnaa waa ku taageersannahay bini aadan baanu nahay waa u naxaynaa waa walaalahayo iyo annaga labada qolabana dhibtu way gaadhay taas intaasaan anigu kaga tegayaa waxaan kaloo saddexeeya walaala dad walaalaabaa isdilay saxaafadda iyo hadalka la fogeynayo iyo buunbuunintu dagaalkay ka mid tahay wixiiba waxaa la fogeynayaa nabaddiibaa la fogeynayaa dagaalkay ka mid tahay dhammaan cid kasta oo bini aadama oo saxaafadaha ka hadlaysa ama wararka u fidinaysa waxaan odhan lahaa ka gaabsaday.